Assalamu alaikum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan anbaqaadi doonaa qaybteenii labaad ee filimka. Qaybtii koowaad ee filimkana waxay noo joogtay Diana oo isku dayaysa inay badbaadiso bil'aadamka. Daawasho wacan, iskana taxadara. Qaybta labaad ee filimkeenu waxay ka bilaabanaysaa Stephen oo Diana u sheegaya inuu hadalkeeda u gudbin doono madaxda isaga ka sarreysa, wuxuuna ayada ku yidhi waxaan isku dayaynaa inaan wadahadal la furno dalka Jarmalka. Laakiin Diana waxay asaga u sheegtay in Aris uu qofna war ka maqlayn. Diana-na waxay aaminsanayd qofka dagaalkan ka mas-uulka ah inuu yahay Aris, uuna rabo inuu soo afjaro jiritaanka bil'aadamka qiimo kasta ha ugu kacdee. Dhanka kale, waxaa nala tusayaa Ditoreyse Maru, taasoo Jarmalka u samaynaysay gaaska sunta ah. Ditoreysadana waxaa haysatay caqabad. Caqabadda haysatana waxay ahayd inuu ka lumay buuggii hagaha ahaa. Intaa kadib waxaa u yimid jeneraalkii, wuxuuna ayada weydiiyey goorta ay shaqada dhammayn doonto. Ditoreyse Maru waxay asaga ugu jawaabtay inay samaysay gaas cusub uu bil'aadamka isticmaali doono. Qofkii gaaskaas isticmaalana uu noqonayo superhuman ama awood xaddhaafa uu yeelan doono. Intaa kadib jeneraalkii ayay ku tijaabisay qiiqa markuu sanka ka galana, wuxuu noqday superhuman, awood xaddhaafa ayuuna yeeshay. Waxaa kale oo nala tusaya Ditoreyse Maru oo qaacido cusub heshay. Qaacidadii cusbaydna waxay ka samaysay gaas cusub, gaaskaasna wuxuu layn karaa malaayiin qof hal mar. Intaa kadib, Stephen wuxuu isku diyaarinayay inuu Diana geeyo goobta dagaalka. Intuusan bixin koorna, wuxuu sameeyey koox ay wada shaqayn doonaan. Markay goobtii tagtana, Diana waxay dareentay xumaan markay aragtay dad dhibaataysan oo aad loo waxyeeleeyey. Intaa kadibna waxay gaareen furinta hore ee dagaalka ee dalka Biljamka, halkaasoo ay duqeyn ka dhacaysay. Dadkuna si xaddaafa ayay u baaba'ayeen, qof walbana hadba gees ayuu u cararayay, mana garanayn jihada laga jiro. Waxayna ku sugnaayeen xaalad aad u adag. Intaa kadibna haweeney ayay istaajisay, waxayna u sheegtay in hantideedii laga dhacay waxna loo reebin. Sidoo kale, dadkii tuuladaas ku noolaa intoodii badnayd waa la adoonsaday. Diana-na waxay haweeneyda weydiisay meesha ay dhibaatadaas ka dhacday. Haweeneydana waxay u tilmaamtay meel ay Jarmalku qabsadeen. Intaa dabadeed, Diana waxay doonaysay inay meeshaas aado. Stephen-na waxay u sheegtay inay rabto inay dadka meeshaas jooga ay caawiso, balse Stephen wuu ka diiday inay halkaas aado ayada. Diana hadalkiisa waxba kama soo qaadin. Diana-na waxay gashatay dharkeedii dagaalka, waxayna u dhaqaaqday goobtii. Askartii Jarmalka ayaa xabada ku soo rideen. Intaa kadib, Diana waxay joojisay xabadihii ayadoo u dhigaysa gaashaankeeda, waxayna weerar ku qaaday askartii maadaama ay xabadahoodii waxba ka tiri waayeen. Indhaheedana waxay u muuqdeen kuwa cabsi leh. Askartiina mar kale ayay rasaas xooggan ku fureen ayada, balse gaashaankeeda ayay u dhigtay waxbana kamaysan tarin. Intaa kadib, Stephen iyo saaxiibadiis ayaa goobta soo gaareen, waxayna bilaabeen inay xabad ku furaan ciidamada Jarmalka. Diana-na waxay gaartay goobtii ay askarta Jarmalka ay ku haysteen dadka, waxayna si xun u laysay askartii Jarmalka. Intaa kadibna rasaas badan ayay ku fureen ayada, kadibna waxay soo afjartay ciidamadii Jarmalka. Dadkii tuulada ku noolaana way soo badbaadisay. Guushaasna waxaa ka dambeeyey Diana, Stephen iyo saaxiibadii kale. Intaa kadibna dadkii tuulada ku noolaa waxay u mahadceliyeen Diana. Nin sawir qaadaha ayaana sawir ka qaaday Diana, Stephen iyo saddexdii kale. Sawirkaasna wuxuu ahaa isla sawirkii uu Batman ayada u soo diray. Diana-na waxay sheekadaas xasuusatay markay aragtay sawirka. Stephen wuxuu ogaaday inay jirto xaflad, xafladdaasna ay ka soo qaybgali doonaan saraakiisha Jarmalka, wuxuuna rabaa inuu halkaas tago. Intaa kadib, Diana iyo Stephen waxay baraktiis garaynayaan dansi. Si kastaba ha ahaatee, maalintii xigtay waxay gaareen goobtii xafladda oo ay ku sugnaayeen saraakiisha Jarmalka. Meeshaasna ammaankeeda aad ayaa loo adkeeyey, waxayna isku dayayaan inay gudaha u galaan xafladda. Sidoo kalena waxaa meesha imaan doona jeneraalka ugu sarreeya ciidamada Jarmalka. Diana-na waxay aaminsanayd inuu ninkaasi yahay Aris. Intaa kadib, Stephen wuxuu gudaha u galay xafladda, wuxuuna meeshaas kula kulmay dhakhtaraddii gaaska sunta ah samaysay. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu ayada xog ka ogaado, balse waxba maysan u sheegin. Sidoo kale, wuxuu arkay Diana oo soo gashay goobta xafladda, dharkeedana waxay ku soo qarisay safety awoodda badnayd.
intaa kadibna waxay ku soo dhawaatay jeneraalkii ayadoo doonaysa inay disho, balse Stephen ayaa ka celiyay ayada intaysan seefta la soo bixin ka hor. Diana-na waxay asaga u sheegtay inay dili doonto Aris wax walbana markuu dhinto kadib ay fiicnaan doonaan. Intaa kadib Stephen wuxuu ayada ku yiri haddii uusan Aris noqon maxaa samayn doontaa. Intaa kadibna waxaana la tusayaa gaaskii sunta ahaa oo ku faafay tuulada. Kadibna Diana waxay tagtay tuuladii waxayna halkaas ka ogaatay in boqolaal qof ay u dhinteen gaaska sunta ah. Diana-na arrintaas aad ayay ugu murugootay. Dhanka kale Stephen ayaa goobta yimid waxayna Diana u sheegtay asaga inay rabtay inay disho Aris balse uu asaga ka celiyay. Intaa kadib wax walba wuu fahmay asaga, sidoo kalena Aris aad ayuu u caraysnaa, waxayna Stephen u sheegtay inay meeshaas aadi doonto jeneraalkana ay soo dili doonto. Intaa kadibna Stephen goobta ayuu kor oga tilmaamay ayada, Diana-na waxay u dhaqaaqday meeshii ayadoo faraskeeda ka haysatay, waxayna laysay dhammaan askartii Jarmalka markay goobta gaartay. Intaa kadibna waxay gudaha u gashay qolkii jeneraalka wuxuuna isku dayay inuu toogto ayada balse way ka badbaaday. Jeneraalkuna qiiqii ayuu sanka ka jiiday, waxaana qiiqaas samaysay Ditoreysa Maru. Qofkii qiiqaas jiidana wuxuu noqonayaa mid awood dheeriya leh. Intaa kadib Diana iyo jeneraalkii way isdagaaleen. Intaysan dilin ka horna waxay u sheegtay in ay dili doonto asaga si ay shartiisa uga badbaadiso aadanaha. Kadibna way ka taqallustay asaga, waxayna u malaynaysay wax walba inay hagaagi doonaan markay disho kadib. Dhanka kale arrinta dagaalka waxba maysan iska bedelin, Jarmalkuna wuxuu isku diyaarinayaa dagaalka. Intaa kadib Diana aad ayay u naxday markay aragtay arrintaas, waxayna aaminsanayd in haddii ay disho jeneraalka uu dagaalka halkaas ku dhammaan doono. Dhanka kale Stephen ayaa goobta yimid waxayna u sheegtay inay soo afjartay arrinta. Si kastaba ha ahaatee weli dadku waxay isku diyaarinayaan dagaalka. Diana-na waxay sheegtay inay aragtay carruurta oo dhammaanaysa balse qof hadalkeeda wax ka soo qaaday ma leh, waxayna aaminsanayd in Aris uu dadka maskaxdooda maamulayo. Stephen-na wuxuu ayada u sheegay in dadku ay doonayaan inay isdagaalaan uusanna jirin qof ka celin kara inay isdagaalaan. Qaybtii labaad ee filimkeenana halkaas ayay ku soo dhammaatay. Daawade, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, fadlan muuqaalkan like saar, channelkeenana ku soo biir oo subscribe dheh. La joogistaadu annaga ayay muhiim noo tahay.